بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه، أما بعد. يقول الله تبارك وتعالى: يريد الله ليبين لكم ويهديكم سنن الذين من قبلكم ويتوب عليكم والله عليم حكيم. درسي إنه ما أنت حكى باللابنة آيات لباتني اللحات سورة النساء. إلى وحولي هاي يريد الله ألا وحودونا ليبين لكم إنه أدين كيدين عديه حيالا خيركم إذن كوجروا إيه ويهديكم ألا إنه إذن كوهنوني يا ألا دونا سنن الذين كوي ودوين كودا من قبلكم أدين كيدين كوهريه أهل خير أحساد قادان ويتوبا إيه ألا وحودونا إنه إذن كتوبا أقبلوا عليكم دشينا والله ألانا عليم وعليه علم قبضنا وحكيم حكمة قبضنا. وعن كسو قد جرني تفسير كي سورة دي أهل سورة النساء كاران ماله اللغة ورمي waxyaaba ku saabsan dumarka guurkoodu bannaan yahay iyo kuwa aan guurkoodu bannaanayn iyo qofkii awoodi waaya hantii uu gabar xor ku guursado inay u bannaan tahay haduu naftiisa zina uga baqo inuu guursado gabar adoon ah haday gabadhaas u tahay gabar dhowrsan oo muslimad ah oo zinada ka dhowrsan iyo waxyaabo badan oo takhfiif oo ilaahay dadka u fudeeyay ilaahay marka wuxuu wariyay yuridullahu alla wuxuu doonaa liyubayyana lakum ina udin cadeeyo waxyaabaha adinka idinka qarsoon oo khayrku idin kugu jiro waxyaabaha masalixdiinu ay ku jirto alla wuxuu rabaa inuu udin cadeeyo wayahdiyakum iyo alla inuu idin ku hanuuniyo ayuu rabaa sunana alladina kuwi wadooyinkoodi alla inuu idin ku hanuuniyo oo idin ku toosiyo kuwi wadooyinkoodi min qablikum adinka idinka hore oo anbiyaadi ilaahay iyo dadkii saalixiinta ay kamida saad u qaadaan ويريد الله ألا وحو دونا أن يتوب عليكم إذن وإذن كتوبة أقبله وذو توبة كنتان وإذن كتوبة أقبله إلهي ساس ورباه دونا والله إلهينا عليم وعلى علم بضان أو حكيم حكمة بضان وحيابها المركة لإذن كحرمي وحيابها لإذن أقلاضي وحيابها ردن إلهي سبحانه وتعالى وحو كربا إنه إذن كوعد أحكام الدين تينا والله إلهي يريد وحو دونا أن يتوب عليكم إذن كتوبة أقبله ويريد الذين كوين وحيدون أن يتبعون الراعي الشهوات وحيابها النفط أي كهشو نفط جعشهي أن تميلوا إن أدوعتان وأد بيرتان وأد كلحتان وضضا ميلا لحشو عظيما وين يريد الله ألا وحيدون أن يخفف عنكم إن وإذن كفوا ضيو وخلق الإنسان إنسان كينا ولا بوري ضعيفا حال ويهمت تقدرا والله ألا يريد وحيدون أن يتوب عليكم إن وإذن كتوب أقبل إلهي ساسور ربا ina tooba keentaan ay walaa idin kugu baaqa si walaa idin kaga tooba aqbalo ilaahi toobada doonkiisa waa ku farxa wa yuridu alladina kuina waxay doonayaa yatabi'una ra'ay ash-shahawati shahawatka ra'ay waxyaabaha naftu ay ka hesho oo naftooda qancinteeda daba socday oo ama yahuud ah ama nasaara ah ama majus ah ama zunada ah ya dadka zineesta ah أن تميلوا إن لحتان ميلا لحشو وعظيما وين إن وضد حق أتكل لحتان كواسون أساسي دونايا وحا الله أو دونايا وحا أو دونايا شياطين تو أي دونايا يددك شهوين كودا راعي وكافية كلا ديري ددك مركو وحي الله أو لد دونايا مصلحة أو جرتاي هالراعين يريد الله الله وحو دونا أن يخفف إن وفضيو عنكم أذنك إذن كفضيو على سيادة maxay yeelay wa khuliqa al-insanu insaanki waaba la abuuray daciifan xaalu yahay mid taagdaran oo hadii wax lagu cusleeyo aanu dul qaada karin waxyaabaha naftu ay jeceshahay in badan oo kamida insaanku inuu iska reebo ka haro waxa laga yaabaa inuu soo awoodin qofkii marka wixii asagu ogeynay xaraam yihiin mararka qaar waxa laga yaabaa in shahwadu ka adkaato oo wixii uu ku dhaco ilaa marka wax badan oo fudayn ah ayuu idin fudeeyo oo umurta diinta kamida diinta ilaahayna waaba fudaydba waxa diinta loo fudeeyana waa in dadkuba ay yihiin dacafay yihiin iyo dad taagdaran waayirkoor waxaan soo marnay qofkii awoodi waayo hantii uu ku guursado waaya gabdhaha xorta ah inay u bannaan tahay gabar adoon inuu guursado muslimada oo cafiifad ah waa fudeyn dadka wax loo fudeynayo soonkii waxaa la yidhi qofku haddii uu musaafir yahay ama uu mariid yahay waajib kuma aha maalmahaas inuu soomee maalmo kale beddelkooda ha soomo waa fudayn la fudaynayo diinta dadka loo fudaynayo qofkii waayeel ah oo cajis ah oo gabow noqdana waxaaba la yidhi beddelkii soonka raashin ha iska bixiyo
قف كيساس أوكله حنون عن عفمات كيس الرجين قبا مالين رمضان وحليري ماشي أو كسوي ملاي بدل كيسون كا راشين هسكب حيو كيو حليري سلاد استاكو كنت كواي فدي هكنت كدو فدي كنت كواي أنا كيف هكنت كذالي وفوضين دين تلا فوضين هاي لا يكلف الله نفسا إلا وسعها إله إليه أصلا بنفتان إلهي ما بكو كلفين كما مشاقين وحي سأودي إن الدين يسر و إلهي مركو حير يريد الله والله وحدونا أن يخفف عنكم إنا أذن كفو ضيو حقي نوح كفو ضيو على سيدة كفو ضيو وخلق الإنسان وإنسان كينا والله أبوري ضعيفا حال ويهمت أكثر وحياه بضان على سيانو أتكي سكرين تاسع وحي كانتي دينت إن إلهي سبحانه وتعالى وضتك أفو ضيو يا أيها الذين آمنوا كوي رميييو لا تأكلوها عنيننا أموالكم حولهن بينكم لحدين أهذي بالباطل باطل هكعنين يسي حق درأة إلا أن تكون تجارة إني أمواش تجارة هاتموي يكلا قد شوء عن تراض رالي أهاش حقيت كاهاتي ومنكم حقين كاهات ولا تقتلوها ندليننا أنفسكم نففياشينا ينفيهن إن الله إلهي كان وحو هذا بكم أذيك الرحيم المددين حريص بضانه ومن يفعل غفكي سمايا ذلك كاسنا عدوانا عليتا درتي يو ظلما قردر درتيس فسوف نسليه مرضا من كاس قليدونا نار النار وكان ذلك نار قلين تاسونا وحي أهاتي على الله ألا دوشيس يصيرا متكو فضود إلهي سبحانه وتعالى مركو شيغي وحيابا أو ضدك الله ربو لدونا يو way kamita diinta in ilaahay oo dadka u fudeeyay ayaa ilaahay wuxuu sheegay waxyaabaha dadka laga xareemay wax kamida markaas ilaahay wuxuu riyaa yahay ladina aamanu dadkii rumeyay wixii la rabay in la rumeyo la taakuluha unina amwalakum hulihina baynakum oo dhaxdina ahaday bil baatili si baatil ah oo haq ahayn ha ku cunina hulihina baatil ha ku cunina leeyin xoolaha la sheegay waxa way xoolaha dadka kale ay leeyihiin maadaama dadka kale ay dad muslimiin yihiin xoolahooduna xoolahaado kale ka dhigan yihiin marka si xad gudub ah oo gardara ah oo xaq ahayn oo gar ahayn ku cunin baadilkaasna waxa soo gudagala wax walba oo ku yimaada sifaan sharci ahayn wixii ribada ku yimaada wixii khiyaanada ku yimaada wixii qasabka iyo boobka ku yimaada wax laala wixii uu aan sifa sharci ah ku iman oo xoolahaas kamida oo aad qaadataahi بالباطل يتقادت إلا أن تكون إن يهتموي سيدي أدحوله كقاد إذا تكون إذا تجارة قنعس سثنها المتصل ولا قد لقى وحكروا لقد لقى مقاطعه وحالي لهذا لكن تجارة أو عن تراض أو منكم جائزة اللي قنعس إن أدحوله كقادتان وتكون كالوريكتان طريقة قنعسية ganacsiga soo waliba ka ahaday taraadi iyo isku raali noqosho qofka wax iibsanaayo qofka wax laga iibsanaayo labaduba ay raali yihiin raali ahaanshaha soo labadiina dhinacba ka ahaday waa wax banaann taas leedin ma diidin in qof lacag la baxdo qofna ay badeecadii biibto qof lacagteedii la qaato qofna badeecadeedii la qaato ayadoo raali la iskaga yahay waa wax banaann waa wax xalaal ah waa tayib hadaan sikra is haram u ahayn waxa ganacsiga loo sheegay si gaar ah loogu sheegay sifooyinka wax lagu kala wareego waa sifada u badan ganacsigu raali ahaanshaha dadkan waxyaabaha tusay waxa kamida in qofku marka uu horeydana ay qofkan wax ka bedelato kadibna ayadoo saas wax loo kala bedeshay lagu kala tago meesha albay'ani bil khiyari ma lam yatafarraga nabiyyu alayhi salatu wasalam day marka la tagaan taas waxay ku tusaysa in ay qof walba wixii ayadu ay la wareegto xaqeeda Soomaali ee raal ku tah ilaahay marka wuxuu yiri ilaa anta kuuna inay ahaato mooye xoolo saw kala cunay daan tijaratan ganacsi oo aan taraadin raali aan shaqo xaqiisa ka ahaday oo minkum xaqiina ka ahad taraadiga soo minkum xaqiina ka ahaday dadu wala taqtuluha nadilinina anfusakum nafihina hadilinina inna allaha alla kana wuxuu aad bikum rahima nafta ilaahay askale sagaana ku galiye nafta ilaahay uu ku galiye oo asagu iskalaha wuxuu ku yiri haas ku dilin haas ku taabanin taada hadilin tuqof kalana oo muslimana oo ay xaraam ka tahay inaad dishana haas ku dilin nafta qofka kale anka naftaado kale ka dhiganta ayadoo naftaado kale ka dhigana hadii aad dishood bareer u disho gardarana ku disho waa lagu qasaasa hadana
inaad qof muslimina gardarro ku disho ama naftaada aad dishood goydo nawa kabiira min al-kabair hayaabaha dadka halaaga ay ka mid yihiin isla suuradana insha Allah waxaan noo imaad doona ka warramid arintaas si faahfaahsan looga warrami doono iyo qofka nafta muslimka gooya wuxuu ciqaab leeyahay wala taqtuluha dilinina anfusakum marka qofka inay nafteeda disho koowa soo gali sababtay rabtaa u dishay dadka intooda badan markay walwalaan ay murgaan ama wax dib leh ay la soo darsaan ayay waxay u dul qaada weynayaan nolosha dunyada iyo hamigeeda iyo walwalkeeda markaas waxa laga yaabaa inuu ismarjiyo ama baasiin isku daaro ama uu baabuurta isku dhigo ama uu iska tuuro dabaq dheer iska tuuro qaatilu nafsihi way qof walba nafteeda dishana nabi wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam qiyaamaha in lagu cadaabayo wixii uu naftiisa ku dilay qofkaas ki dabaq iska tuuray waligiis dabaqaas iska tuura meel sar iska tuura ki isgubay dabkaas uu iskaga jira ki sun iscabsiiyey suntaas uu caba ki ismarjiyey maragaas uu isku wada wala taqtulu anfusakum nafihin hadilinina waxa kala soo gudagalaya dadka muslimiinta oo naftoodu ay naftiino kala ka dhigantahay yaan la dilin maxay yeelay inna allaha alla kana wuxuu ahaday bikum adinka raxiiman mid idin xariis badan naxariistiisa darteed oo idin xariisana naftiin yaa la idinka celcelina waman yafcal marka qofkii sameeya dalika kaas oo dadka muslimiinta dila ama naftiisa dila cudwaanan si culaytan ah iyo wadulman iyo gardarro fa sawfa nuslihi mardaman kaas waxaan gali doonaa naar naar wa kana dalika naar gelintaasuna waxay ahaatay calaallahi alla dushiisa yasiiran mid ku fudud in tajtanibuu hadaad ka fogaataan oo aad ka dheeraataan kabaa'ira ma kii kuwiisii waaweynaa tunhowna laydinka reebaya canhu xaggiisa nukafir waan tirtiraynaa cankum xaggiina sayi'aatikum sayi'aadkiina yaryarka ahay waxyaabaha dunuubtiina hoo yaryar wanudkhilkum waan idin gelinaynaa mudkhalan gelin iyo makaanu gelin oo kariiman wanaagsan meeshan ilaahay wuxuu ugu warramay subxaanahu wa tacaala waxyaaba bishaarooyinkiisa ka mid ah waxaa soo ah dadku haddii ay ka fogaadaan dunuubta middeeda waaweyn oo kabaa'irta ah in ilaahay subxaanahu wa tacaala sagaa'irta uu dhaafayo kabaa'irtana waa ay fara badan yihiin waxyaabaha lagu sheego kabaa'irta oo lagu xadeeyana waxaa ka mid ah dembi walba oo dunyada xad ka waajibo ama aakhira cadaab laga ratibo ama lacnad ilaahay ay ka dhalato iyo cara ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu yahay kabiiro inuu noqonaayo kabaa'irtuna waa fara badan yihiin kabaa'irtaas marka qofkii ka taagtaagsaday ka fogaada ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ballan qaaday wixii kabaa'irtaas ka soo hara oo sagaa'ir ah inuu ka tirtiraayo ilaahay subxaanahu wa tacaala ilaahay marka wuxuu yiri in tajtanibuu hadaad ka fogaataan dadow kabaa'ira ma kii kuwiisa waaweyn tunhowna laydinka reebayo canhu xaggiisa wixii laydinka reebay kuwiisa waaweyn haddaad ka fogaataan nukafir waa aan tirtiraynaa oo waa qarinaynaa oo waan dhaafaynaa cankum xaggiina sayi'aatikum sayi'aadkiina iyo saqaa'irtiina xumaanadiina iyo dunuubtiina middeeda yaryarkaa waa idiin dhaafaynaa wanudkhilkum waan idin gelinaynaa mudkhalan gelin iyo makaanu gelin oo kariiman wanaagsan walaa tatamannow hana u hanqaltaaginina oo haquu daraynina maa sheegii fadala allahu alla ou fadilay bihi sheegaba uu dheeraad siiyey bacdakum gabalkiin calaa bacdin gabalka kale lirijaali ragga waxaa u sugnaaday nasiibun thawaab iyo amaalmar ayaa mimaa kii xaggiisa ugu sugnaaday iktasabuu ay kasbadeen walinisaa'i dumarkana waxaa u sugnaaday nasiibun thawaab iyo dheef oo thawaab iyo amaalmar ka ahaaday oo mimaa kii xaggiisana ka ahaaday iktasabna ay dumarku kasbadeen was'alu llaaha dadow dhammaantiin waxaad weydiisataan allah min fadlihi dheeraadkiisa wax ka weydiista maxaa yeelay ina allaha ilaahay kaana wuxuu ahaaday bikulli shayin shay walba dhammaantii caliiman mid ku cilmi badan ayuu ahaaday culamada mufasiriinta qaar ka mida waxay dhahaan aayaddan waxay leedahay sabab nusuulo umu salama gabadha la yidhaahdo oo xaasaskii nabiga ka mid aheyd ayaa markay maqashay fadliga tirada badan oo jihaadka uu leeyahay ee waxay tiri maxaan rag u ahaa weyne aan jihaadno fadliga aan qaadanno jihaadka uu leeyahay markaasaa ilaahay wuxuu leeyahay walaa tatamannow maa fadala allahu bihi bacdakum calaa bacdin lirijaali nasiibun mima iktasabuu walinisaa'i nasiibun mima iktasabna yaan loo hanqal taagin cid walbaahu wixii ilaahay subxaanahu wa tacaala uusan u qadarin ee cid kale u qadarayaysa u hanqal taagin oo nacfi diineed ama nacfi adduunye ah hanqaltaag la'aantaanna
waa arin saacidaysa dadka xasadka iyo wax xumaan oo qalbigooda ku jira in la qamciyo oo la jabiyo. Marka waxaa leeyahay dadkii wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo idiin kugu talagalay ku kalsoonaada, cidii uu dumarnimo loogu talagalay ha ku qanacsanaato dumarnimada, cidii Ilaahay raganimo ugu talagalay oo rag ka dhigay raganimada ku qanacsanaato, cidii Ilaahay uu gaabi ugu talagalay inuu ka dhigo oo ku sifeeyo oo gaabnaan ku abuuro ha ku qanacsanaato, dhirir cidii Alla ugu talagalay ha ku qanacsanaato, midabka cidii midab cid walba midabki Alla ugu talagalay madow cadaan guduud Ilaahay wuxuu ugu talagalay ha ku qanacsanaato, ayli caato cudur iyo caafimaad qof walba wixii Alla uu qadaro qanacaha ku qabto. Laakiin yaan la isku hanqal taagin oo qof walba oo qofka kale waxa haysatay isu hanqal taagin adduunyada iyo hantida sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka u kala qoonteeyey ha lagu kala qanacsanaado, xooladadeed yaan la hanqal taagin, qofkaan odayga waxba kama qaadan, quruxda kama qaadan, caafimaadka kama xoogin, hantida kama xoogin, raganimada iyo dumarnimada kama xoogin, dhirirka iyo gaabida kama xoogin, midabka kama xoogin, maxaad u xasadaa marka qofka? Waxaad u xasadaa meesha ma yaalaan, waxaad ugu hanqal taagtaa meesha ma yaalaan. Waxaan yaa bixiyey Allah subxaanahu wa tacaala, Ilaahay marka wuxuu leeyahay dhammaantiin Ilaahay fadligiisa weydiista Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Inkastoo ay jiraan waxyaabo sharcigu u gol yahay in la majeersado oo la yiraahdo qofkaasoo kale yaa kaa dhiga laysidaa, ayadoon haddana la jeclaanaynin qofkaas khayrka uu haysto in laga qaado. Laba qora nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala cilmi diineed uu siiyey ee cilmigii diinta dadkii baraayo dadkii ku wacdinayo ku waaninaya, waayo banaanta in laysi yiraahdo Ilaahay waa kan oo kale kaa dhiga, tamani la tamaniyo kaasoo kale. Kan labaad waa qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu maal siiyey, maalkiisiina wujuuda khayrka ku bixinaya oo ku gubaya, kaasoo kale yaa kaa dhiga inaad istiraahdana waa banaanta. Laakiin marnaba kuma banaana inaad qofka istiraahdo nicmada uu haysto muxuu u haystaa, maxaa loo siiyey, waay inaad istiraah sabab inaad tiraa nicmada uu haysto maxaa loo sii gacanaha u rogrogto, adoo kufacaba laguma siina. Hanqaltaagii marka waa la isku diiday. Walaa tatamannow ha jeclaanina oo ha quudaraynina maa kii fadala allahu alla ou fadilay ou dheeraad siiyey bihi shaygaba bacdakum gabalkiin calaa bacdin gabalka kale, lirijaali ragga waxaa u sugnaaday nasiibun thawaab iyo amaalmar oo mimaa kii xaggiisa ugu sugnaaday iktasabu ay kasbadeen jihaad iyo kayrkii wuxuu rabaa ahaadee, walinisaa'i dumarkiina waxaa u sugnaaday laftirkooda nasiibun nasiib ayaa u sugnaaday mimaa kii xaggiisana uga sugnaaday iktasabna ay kasbadeen oo shaqaysteen, was'alullaaha ilaahayna warsada dadow min fadlihi dheeraadkiisa allaha wax ka weydiista, ina allaha alla kaana wuxuu ahaaday bikulli shayin shay walba dhammaantii caliiman mid ku cilmi badane, walikullin mid walba iyo qof walba oo dadka ka mid a jacalnaa waxaan u yeelnay mawaaliya kuwa qaraabo la ah iyo xigto la ah oo dhaxla mimaa kii wax ka dhaxla taraka uu ka tegay, alwaalidaani labada waalid iyo wal aqrabuuna dadka qaraabadaahi, waladiina kuwii caqadat ay gunuday aymaanukum midigyadiinnu iyo dhaarihiinnu ay u gunteen xilfiga iyo isbahaysiga, fa aatuuhum siiya nasiibahum nasiibkooda iyo dheeftooda siiya, ina allaha alle kaana wuxuu ahaaday calaa kulli shayin shay walba dhammaantii shahiidan mid arkaayo taalacanay ayuu ahaaday, walikullin mid walba oo adinka idin ka mid a jacalnaa waxaan u yeelnay mawaaliya ilmo adeer iyo dad casaba ah iyo dad qaraabo la ah oo dhaxla mimaa kii wax ka dhaxla taraka uu ka tegay, alwaalidaani labada waalid iyo wal aqrabuuna dadka qaraabada ah, cid walba Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay dad xigta u ah oo dhaxalkiisa iska leh, cid walba saasaan u yeelan. Ee dadkaas xigtada oo dhaxal kale dhaxalka waxaa laga siiyo, waladiina kuwiina caqadat ay gunuday oo xirtay aymaanukum midigyadiinnu ama dhaarihiinnu ay xireen xilfigooda iyo isbahaysi in ayaga lala galo, fa aatuuhum kuwaasna siiya nasiibahum nasiibkooda siiya, kuwaanu yayihiin kuwan waa arin waagi hore jiri jirtay oo ku saabsaneed in carabtu ay isla geli jireen xilfi iyo isbahaysi iyo iskaashi hoosaad, xilfigaas iyo isbahaysigaas waxyaaba ka dhala jiraa jira, waxyaabahaas ka dhala jira waxaa ka mid a in la isku hiliyo, mararka qaar diyooyinka la isla bixiyo, wax kale iska daaya ankee haddii
qof labada qof kamiduhu xilfiga isla gashay ay dhimato qofka kale inay dhalka qofkaas dhimatay ay wax ka qaadato haday rabaan nabi aadam haskaga soo dhaceena waxay qaadan jireen dhalka kula hayeena waa sudus ilaahay markuu xulay subhanahu wa ta'ala suduski siya waa la yiri walladina kuwi aqadat ay gunuday aymaanukum midigeedinu iyo amad dhaarihiinu ay gunteen xilfigooda iyo isbahaysigooda faatuuhum siya nasiibahum nasiibkooda ay dhalka kula hayeen oo suduski ah waagi damar wala nasakha la yiri ayada wulul arhami ba'dhum awla bi ba'dhin ayaa lagu nasakho qofka dhimatay qaraabadiisa ayaa dhalka iska leh dadka ahlul furuudka ah markay wax kala qaataan wixii soo hara fali awla rajulin dhakarin ayaa iska leh waxa la fiirina casabadiisa iyo dadka xigtadiisa ah oo ragga ah kan ugu dhow la fiirina kaas xoolaha qaadanay wixii soo hara dadkaas la siina casabada ah culimada qaar waxay dhayn faatuuhum dadkaas xilfiga aad la tihiin oo isbahaysiga aad la gashaan siiya nasiibahum nasiibkooda waxa laga wadaa oo nasiixiintooda oo khayrmeeridooda wax la qabadkooda ayaa laga wadaa laakiin arintaasu arin muslimiinta dhamo ka dhaxaydo muslimiinta dhanyaad sida laga rabo waaye sida xoogga badan marka faatuuhum nasiibahum waa in lagu fasiro dhalka wax ka siiya laakiin la yiraahdo aayadan waagi dambe waa la nasaxay إن الله إلهي كان وحو هذا على كل شيء شيء والبدمانتي شهيدا مد أركاية وطال عنا أيو هذا إلهي درسي إنو نمان تلكس النجوغ والله سبحانه وتعالى على وعلم وبالله التوفيق الله التوفيق.